munaasabadan lagu xusayay maalinta caalamiga ee ka hortaga askareynta caruurta ay soo qaban qaabisay wasaaradda amniga Jubaland ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliska Jubaland Jarnaal Maxamed Cabdi Xujaale, la taliyaha wasaaradda amniga ee dhanka wacyigelinta ciidanka Sheekh Daahir Axmed Cabdullaahi, saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka socda qaybaha kala duwan ee ciidanka, yodayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka soo qayb galay kulanka ayaa dhankooda muujiyay inay mar waliba ay garab taagan yihiin horumarinta ciidanka, iyagoona ku amaanay sida ay Jubaland u ilaalisay xuquuqda caruurta. Caruurta yaryar oon la ciidamaynin, isku xirka bulshada iyo haddii sidoo Sheekh Daahir sheegay iyo ciidamada iyo haddii Ilaahay ilaahdo muxuu ahaa in ciidankii dugsigii haddii la furay looga baahan yahay ciidan sidii horeba ugu ahaan jirtayna odayaashana lagala maarmi waayey, oo la doonayo in ciidan haddii Ilaahay ilaahdo odayaasha ay keenaan, haddii Ilaahay ilaahdo muxuu ahaa, waxaan u malaynay qodobada loo soo jeeday inay intaas ahaayeen. La taliyaha wasaaradda amniga ee dhanka wacyigelinta ciidanka Sheekh Daahir Axmed Cabdullaahi ayaa faahfaahin ka bixiyay xeerka Jubaland iyo halka ay ka taagan tahay in laga hortago askareynta caruurta. Koobaad, waa qaybta wasaaraddu ay soo diyaarisay oo iyadoo u cuskanaysa xeerka Jubaland, xeerarka Jubaland qodobka 92-aad wuxuu qeexayaa in caruurta aan laga dhigi karin ciidan, aan laga dhigi karin da'doodu ay ka yar tahay 18. 18-kaas waxa weeye dabcan dastuurka dad badan baa maaragtay iyo xeerarka hadda noo qoran yaa faraha la soo galgalay, oo waa waxa maaragtay hadda ay aaminsan yihiin dadkan maaragtay aan ahayn aan islaamka aan ahayn. Laakiin sharcigana islaamku waxa weeye waa 15 jir hadduu gaadho, gabadhu hadday gaadho ama wiilku uu gaadho, waa qaangaadh. Wixii ka yar marka aan qaangaadh ahayn in laga dhigo askar, arrinta iyada ah inayna bannaanayn oo ay wasaaraddu ay soo jeedinaysaa in barnaamijka isagaa laga hortago. Gabagabadii waxaa kulanka ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka booliska Jubaland Jarnaal Maxamed Cabdi Xujaale, isagoona sheegay inay ka booliis ahaan ay ilaalinayaan xuquuqda caruurta. Arrintan waxaan ka leeyahay shuruucda caalamiga qabtaa, annagana caalamkan ka mid nahay, waa soo dhaweynaynaa. Awalna waa ku dhaqmaynay, haddana waa ku dhaqmaynaa. Laakiin nimanka geedka duurkiisa dabadiisa jooga ee xuquuqda ku tuman haya, ilmaha ciyaalka ku tuman haya, sharci iyo xisi miday u wadaana aanad garanaynin, kuwaasaa horta u sheegmo u baahan. Ilaahay baa mahad iska leh, anna dad maskaxdooda fiyowdahay, cunuga wuxuu mudan yahay garanaya, xuquuqdiisa garanaya, waqtiga uu maxay ahayto waxaan qaadan karo askarinimada qaadan karo, waqtiga shaqada culus uu geli karo ama sida xamaalinta ama aan maxay ahayto waxyaalaha aan cunuga maskaxdiisa ku fiicnayn, dad garanayaanahay, sharci iyo xisi labadaba u garanaya. Laakiin kuwa aan garanaynin in loo sheego u baahan, se haddii loo sheegana aan qaadanaynin way jiraan. Arrintaa waxaan ka leeyahay wuxuu caalamka ka qaban anagu mid ka nahay. Sanad waliba maanta oo kale dunida laga xusaa maalinta caalamiga ee ka hortaga askareynta caruurta.